halkani waa wadani news. Waxaan halkan umada Soomaaliyeed ugu cadeynaynaa annaga oo ah waalidiinta ikraam qaali maxmuud guhaad iyo doctor taliil faarax axmed kuma qanacsanin mana aqbali doono warqada uu farmaajo uu gudiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska ikraam taliil waxaan ku qanacsanahay oo kaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeena talaabadan iyo talaabooyinkii ka horeeyay ee uu madaxweynaha ku dalacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayay gabadheena haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye joojinna waayo is hortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheena waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheena hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheena waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono ku dacweyn doono farmaajo dal iyo dibad farmaajo kiiska gabadheyda ilaahay waa ugu baqi waaye gabadhiisa camal waa uga baqi waaye madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye ilaahay waxaan ka baryay laf dhuungasho nagu noqday farmaajo ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu watacaalaa gurigiisa iyo golahiisa iyo caruurtiisa inuu ka arko gabadheyda cadaaladeeda baa lagu taagay ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano soomaaliyeed isku sheegay xildhibaan cabdiraxmaan xirsi kulmiye cabdiraxmaan dheere loo yaqaano xildhibaan cabdishakuur cali mire labadaas kiiska ikraam lidka ku ah haddayna ka hor wareegin ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidnillaahi baari labadaas nin oo midna fahad yaasin qaraabo la yahay midna madaxweynaha uu qaraabo la yahay ummadda soomaaliyeeday markhaati ka ahaada oo arka ummaddaas inay lid nagu tahay oy xaq darro iyo cadaalad darro ummadda soomaaliyeed ay u hoggaan ugu yihiin waxaan aniga ku kalsoonahay ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed maxamed xuseen rooble oo kiiskii cadaaladda aan isaga ka sugayno insha allahu tacaalaa ummadda soomaaliyeed oo awalba i garab taagneed oo walaalahee ah arka gardarrada farmaajo ku socdo iyo labadaa nin assalaamu calaykum maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 9-aad sannadka 2020 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska ikraam taliil madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87-aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumariyaha mabaadida asaasiga ee dastuurka markii uu arkay qodobka 9-aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida markii uu arkay qodobka 126-aad faqradiisa 6-aad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad ikraam taliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeeraaliyaha guud ee qaranka guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeeraaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo 3 xubnood oo ay soo kala magacaabayaan xubin uu soo magacaabayo
تليها عيدنكا بوليسكا صوماليات حبين او صومك عابيو تليها عيدنكا حوغا دالكا ايو حبين او صومك عابيو تليها هاي ادى نبسوغيدا ايو سردونكا قرنكا قدبك اللباد وحالا فريا دمامبا حبنها قدiga ايو قدونكو دبا ان اي هاوشا سيحال كسنما او قدتان واربحينتا باريستانا اي او قدبيان هاي ادها شرعي قوله واد ماهد سنتيين وحان هالكان امد صوماليات اوغا عدينينا انقا او اهوال الدين تا اكرام قالي محمود قهاد ايو ديتور تهليل فارح احمد كما قنع سنين مانا اقبال الدونو كما قنع سنين مانا اقبال الدونو ورقد او فرماجو او قدقة او حل ساري باريتانك كيسك اكران تهليل وحان كو قنع سن هاي او كلية محكمة دا عيد مادا قلب كسيدة اي قرنك او ان هوري اوغو قدبيني دعوة دينا طلابة دان ايو طلابو ينكي كهوري اي او مدحوينها كو دلع سينا اي اما حلك عصوب اوغو مقعابا اي دادكي لغو توما اي قبر دينا هدي او مدحوينها كهر وريجي واي جوجين وايو اسهر تاجدة اسهر تاجد تانكا ان عدال الله هلو قبر دينا وحان او قادنا اينا ان مدحوينها لفتيسو او بحية امركا لغو افضوبي قبر دينا هدو مدحوينها اوكا وان توبي وايو انو هر استاغو عدالة ورادين تا قبر دينا وحان كا قدبين دونا دعوة لد كوة مدحوينة وقل أن فرن دونه كد دعوين دونه فرماجو دل يدبت فرماجو كيس كجبر ديدا إلهي وأوجب بقواي جبر ديس عمل وأوجب بقواي مدحوينة إنه وياه عمل وأوجب بقواي إلهي وحن كبريه لفظ نقصون نقول نقد فرماجو إلهي وحن كبريه سبحانه وتعالى قري جيس يقوله يسي عرورتي سينو كأركو جبر ديدا عدالة ديدا بالغو تاغي إلهي وحان كبري ورن جن الله إنو كو تاغو وحاك كلون هالكان او قدقيا لابنين او حلدبان صوماليات اسكو شاغي حلدبان عبد الرحمن حرسي كلمية عبد الرحمن دير اللو يقانو حلدبان عبد شكور علي ميري لابداس كيسكي إكران لدكا كو أه هدين كهر وريقين أيغان وحي مدون هنا لمرسينا بإذن الله باري لابداس نين او منا فهد ياسين قرابة ليهاي منا مدحوينها او قرابة ليهاي ومد الصومالية داي ومد الصومالية داي مرقاتك هذا او اركا ومد داس اني لد نغطة هاي او يحق درق اي عدالة درق ومد الصومالية داي او هوغان اوغو يهين وحان انيقا كوكل صوناي رئيس الوسارها ومد الصومالية محمد حسين روبلة او كيسكي عدالة دا ان اساقا كسوغينو إن شاء الله تعالى ومد الصوماليات وأول بيقرب تاقنات أولا لهي إيه أركا قرد الرضا فرماجو كسعوده يلا بضانين هالكاني هو ودني نيوز.